kulan aragti maqal haboon daawadayaal halkan waa dalmarnay isku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aada ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maahad maxamed salaad taliyaha hay-adda nabad sugudaya sirdoonka qaranka soomaaliya oo qaaday tillaabo halis ku ah mucaaradka dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud baaritaana dheer iyoo lagu sameynaya siyaasiyiinta qaarqood iyo hay-adda sirdoonka soomaaliya oo bannaanka keentay xoog sira oo ku saabsan tilaabo ay qaadeen qaar ka mid ah xubnaha mucaaradsana dowladda xasan sheekh maxamuud hadaba tilaabada la qaaday iyo waxaa uu ku salaysan yahay baaritaanka xilligaan la sameynaya wararkii ugu dambeeye o ku saabsan ayaan halkan inkugu soo gudbin doonaa qodobada kale ee wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya boqolaal qoyso xaafada ku yaala gudaha magaalada baledweyne ee xarunta gobolka hiran baaq degdeg oo loo diray dowlada soomaalia iyo madaxda maamulka hirshabele hadaba dhibaatooyinka ay geystaan fatahaadaha wabiyada ee gudaha magaalada baledweyne kasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale dabashada dadka shacabka ay qabaan xiligan xog kusaabsan ayaadinsoo gudbin oo a mqoengusoobirqyb no saiibasida joogtaanogu xiran hel marwalba xog iyo maclumaad xasaasiya oo alkaula wadagnwifikirkwag rakarqybtahoose haddii aynu ku bilowno taliyaha hey-ada nabadsugida iyo sirdoonka qaranka soomaaliya mahad maxamed salaad oo mudooyinka ugu dambeeye waday markaasi tillaabooyin laga qaadayo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaarasada dowlada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ugu dambeyn qaatay go-aan lama filaana waxa uuna taliyuhu ku dhiiraday markaan in mid mid baaritaan loogu sameeye afkaarta kala duwan ee kasoo baxaysa siyaasiyiinta qaarkood kuwaasi oo dhaleecaymo is-dabajooga u jeedinayay dowladda xasan sheekh maxamuud dhowrkii biloodee ugu dambeeyey xubnaha qaarkood ayaa sheegay dowladda xasan sheekh maxamuud xilligan tillaabooyinka ay qaadoiy qaabka ha maamulka dalku usocdo inaysan la dhacsanayn siyaasiyiinta qaarkoodna ay doonayaan markaan in dadka shacabka dhibaato loo geysto balse dowladnimo aan laga shaqaynen hadalladan oo in badan ay dhibsatay fila soomaaliya madaxda ugu sarreeya ayaa ugu dambayn mahasalaad waxa uu go'aansaday inuu ka jawaabo isla markaana uu ficil qaado maadaama xubnahan ay intooda badan sameeyaan kicin bulsho iyo sidoo kale markaan in la marin habaabiyo amniga guud ee howlgalada dalka ka socda kuwaasi oo qaarkood sheegay in dowladda xasan sheekh maxamuud ay qaadanaysa tilaabooyin su jiritaanka qaranka soomaaliya iyo sidoo kale markaan in aan meel wanaagsanayn ae maraysa xaaladda dalka xasan sheekh xubnaha waxay ku eedeynayaan inuusan la tashiyo ballaaran la samayn qaybaha kala duwan ee bulshada siyaasiyiinta dhinacyada iyo sidoo kale maadaama ay jiraan saamilay siyaasadeed oo soomaaliya ku matalay dhinacyo kala duwan arrintan waxa ay daba socotaa iyadoo dhowaan la sheegay qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare ee dawladda xasan sheekh maxamuud xilligan ka tirsan ay bilaabeen qorshe ay mucaaradka ku galabsiinayaan maadaama qaarkood la tuhunsan yahey xilligan in lacaga loo qeybiyo si ay u qalgalogeliyaan siyaasadda guud ee waddanka waxaana arrintaasuu ku tilmaamay taliyaha sirdoonka soomaaliya inay tahay mid la doonaya markan gebi ahaanba in hoos lagu dhigo howlgalada lagula dagaalamayo shabaab ee dalka ka socday isballada ballaaran ee waddanka la sameeyey maadaama dib u dhaca laga soo kabsaday sidoo kalena dowladdu ay qaaday tilaabooyin iyo sidoo kale waxqabad muuqda sannadihii ugu horreeyey balse siyaasiyiintan waan ku faraxsanayn hoggaanka dalka xilligan horumarada uu samaynayo dib u soo kabashada dawladnimada soomaaliya in ay doonayaan inay dhigaan dhabin iyo sirqool halisa taasi oo madaxda lagu kala dirayo xillhigaana ay doonayaan inay ku buunbuuniyaan mooshin uu ku tilmaamay been abuur iyo sidoo kale qorshayaal kale oo dhinacyadan ay dabada ka reexayaan waxaa la sheegay in arrintan ay ka dambeeyaan xubno siyaasiyina uu qayb ka yahay farmaajo iyo sidoo kale xasan cali khayre cumar cabdirashiid cali sharmaake iyo sidoo kale kuwo kale oo ku sugan gudaha magaalada nairobi ee dalka kenya siyaasiyiintan intooda badan waxaa la sheegay inay ka soo jeedaan beelaha daarood waxaana lagu tilmaamay inay yihiin kuwo doonaya inay meesha kaga saaraan tilaabooyinka uu qaaday madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud maadaama ay jiraan xaalado kala duwan kuwaasi oo qaarkood lagu tilmaamay inay horseedi karaan dhibaatooyin kuwii hore ka sii badan waxaa sidoo kale taliya mahasaraad uu ku dhiiraday gebiyahaanba inuu soo afjaray qorshaha iyo iskudaga dhinacyadan ay wadaan maadaama jiraan waxyaabo badan oo qaarkood horseedi kara dhibaatooyin ka badan intii hore sirdoonka soomaaliya waxaa sidoo kale saraakiishooda qeybaha kala duwan oo ku abna taliya mahasalaad cid walba oo lasoo qabtay kiisaskan in aan bilaa amar lasii dayn karin sidoo kalena xitaa maxkamado lagu saarayo qaar ka mid a siyaasiyiintan hadallada ay shaaca ka qaadeen waxay sidoo kale sirdoonka soomaaliya sheegeen in loo baahan yahay in la hagaajiyo afkaarta siyaasadda ka aragtay dhiibashada qaar ka mida qodobada xilligaa lagu muransan yahay balse aan la doonayn inay dhacdo kicin dadweyne iyo sidoo kale dhibaatooyin kuwaasi oo qalalaha si xilligan waddanka uu horseedi kara taliyaha surdoonka soomaaliya mahad maxamed salaad tan iyo xilkaa markii loo magacaabay dowladda xasan sheekh maxamuud waxay sameynaysay soo kabasho ballalan oo dhanka amniga la xiriirta maadaama magaalada muqdisho amnigeeda si weyn uu adkeeye islamarkaana waxyaabo badalan uu ka dilay qaababkii horey u jiray sidoo kalena uu qaaday tilaabooyin intooda badan shacabka ay soo dhoweeyeen laguna horumarinayo amniga magaalada muqdisho inta badan xilligan waxaa ka shaqeeya ciidamada nabasugidiyo sirdoonka qaranka soomaaliya kuwaasi oo garab ka helaya hay-adaha kale ee ciidamada gaar ahaan kuwa loo yaqaano boriis militariyo iyo sidoo kale ciidanka boliiska soomaaliyeed waxaana intooda badan ay ka howlgalaan xaafadaha kala duwan ee gobolka banaadir iyo sidoo kale siddeed iyo tobanka degmo ee magaalada caasimadda e muqdisho mahad maxamad sala sidoo kale waxa uu qaaday tilaabooyin intooda badan ku dhiirasho u baahan iyo sidoo kale in la sii wada maadaama ay jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo la doonayo in meesha looga saara iskudayada dhinacyada qaarkood ay wadaan agaag daawadyl waxaad la socotaan wararka enadalmarnayuse qaybihii hore warka ayaa daawanaysaafalan janalkan haddi a ku cusubtahay sabaskarebsan naguna soo bir si ay qayb kaga noqotay saaxiibada sida joogtada nogu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkaan aan soo gelinno markaana haddii aan eegno warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dadadka iyo fatahaadaha xooggan ee kudhiftay badwenee xarunta gobolka hiiraan waxaana xilligan la warinayaa in kumannaan qoys ay ku goodoonsan yiin xaafado ku yaalla gudaha magaaladaasi maadaama dadkan la sheegay markaan gargaarka ay u baahnaayean inaysan helin wararka naga soo gaaraya gobolka hiiraan ayaana sheegaya in weli xaalad adag oo dhanka nolosha la xiriirtay ay ka taagan tahay gudaha magaalada beledweyne kadib markii uu ku fatahay webiga shabeelle ee dhexmara magaaladaasi waxaana dowladda iyo maamulka hir shabeelle iyo hay-adaha kale e caalamiga logu baaqay inay dadkan u gurmadaan waxna ka qabtaan maadaama dhibaatooyinka iyo sidoo kale khasaaraha naf iyo maalbale ee fatahaadan ay geysanaysa ay sii kordhayaan fatahaadahan ayaana saameeyey afarta xaafadood ee magaalada beledweyne waxayna geysteen khasaare baaxad leh ayadoo inta badan dadka degganaa halkaas ay isaga barakaceen qaarkoodna xilligan go-doon ay ku jiraan halisna aygu jiraan inay biyuhu qaadaan sidoo kale waxaa jira qoysas markaasi een kumanaan ah oo weli ku go-doonsan magaalada oo markaasi la doonayo in laga soo badbaadiyo maadaama xilligan ay biyuhu arqiyeen xaafado badan oo magaaladan ku yaalla ayadoo la malaynayo in dadkan xilligan ay doonayaan inay isaga barakacaan gebiyahaanba magaalada beledweyne ee xarunta gobolkaeran gudaheeda maadaama ay jiraan xaalado adag oo halisa oo la xihiira dhanka nolosha iyo caafimaadka oo soo wajacay hoysaska ka barakacay halkan ayaa sidoo kale haatan wajahaya xaalado adag waxaana ay ku dhibaatoonayaan duleedka magaalada beledweyne ayadoo ay soo wajahday hoyla-aan iyo sidoo kale dhibaatooyin kale intaasuu sii dheer tirada dadka ku dhintay fatahadaha ku dhiftay magaalada beledweyne ayaa sidoo kale la sheegay inay gaartay ku dhowaad saddex iyo toban qof dadkaasina waxaa ku jira gabar afar jira oo lagu qiyaasay in la sheega meydkeedana laga helay markaasi xeeryo barakacyaalah oo ku yaalla duleedka magaalada beledweyne waxaana la sheegay gabadhan inay ku dhimatay fatahaadaha ku dhiftay xaafadaha magaalada beledweyne mid ka mid a dadka deegaanka oo arrintaani ka hadlay ayaa waxa uu ku baaqayaa xilligan in dowladda soomaaliya ay wax ka qabato isla markaana nolosha dadkan la badbaadiyo maadaama kumanaan qoys halkan ay ku wajahayaan dhibaatooyin adag iyo sidoo kale khalis ka dhilatay webiga oo karkaarada jabsaday isla markaana gebyahaanba magaalada uu daad qaaday sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ay markaan doonayaan in wax si wanaagsan wax looga qabto dowladda iyo sidoo kale hay-adaheeda caafimaadkana ay dadkan gargaar deg dega u sameeyaanaaae oomraa ay ku baaqeen dhinacyada dadka shacabka ah dowladda federaalka soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka inay ka dalbanayaan in si deg dega dadkan loo caawgiyo isla markaana laga fogaado waxa ku saabsan masuq maasuqa iyo sidoo kale dhibaatada kale ee dadka shacabka ay markaan fatahaaduhu saameeyeen dhibaatada usi siyaadin kara qayladhaanta ka soo yeerata dadka reer beledweyne ayaa ku suo-aadaysa iyadoo dawladda dhexe ay haatan wadagurmad loo fidinaya dadka waxyeellada ay ka soo gaartay fatahadda sidoo kale siyaasiyiinta iyo ganacsatada beesha xawaadle oo abaabul iyo sidoo kale iskutashi sameeyey ayaa sheegay inay dadkooda u gurmarayaan isla markaana laga samato bixinayo dhibaatooyinka xilhigan taagan goodax barre oo ka mid a siyaasiyiinta beelahaasi ka soo jeeda iyo sidoo kale dhinacyada kale ee gobolka hiiraan ayaana kulamo xasaasiya ka bilaabay gudaha magaalada muqdisho iyadoo qaarkood durbaba ay sheegeen inay ku wajahan yihin deegaanada hoos yimada magaalada beledweyne si dadkan wax loogu qabta sidoo kalena dhibaatooyinka laga soo samato bixiyo guud ahaan daawadeela wararka aad kala socoteen dalmarniis waa naga intaa muuqaalkan hadduu ku soo gaara siesheer gareen nagu soo beer qaybka noqon saaxiibada sida joogtada noogu xidhan hel mar walba xooga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagna mahadsanaedin